wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo safaarada dalka taiwan ayaa maanta kala sixeixday mashruuc ballaadhan oo ku saabsan ka jawaabidda xaaladaha deg dega ah ee bulshada kaas oo laga hirgelin doono waddanka isla belowga sanadkan food inagu soo haya ee labada kun iyo afary labaatan mashruucan ayaa waxay wasaaradda horumarinta caafimaadka somalilan ka caawineysaa safaaradda wadanka taiwan wadanka taiwaan sidoo kale waxaa maanta lasoo gebagebeeyey mashruuc ballaadhan oo ku saabsanaa horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka kaas oo socday muddo sannada a munaasibadda ballaadhan ee lagu daafurayay laguna kala seexanayay mashruucaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka safiirka safaarada dalka taiwan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka mardojeexe agaasimaha guud ee cisbitaalka ee magaalada hargeysa iyo mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana waramay mashruucan cusub iyo waxyaabaha uu ka bedeli doono adeega caafimaadka mas-uul sare uu ka socday safaaradda dalka taiwan sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa iyo isu duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka maro seexe iyaga oo dhankooda ka waramay mashruucani iyo sida uu qeyb weyn u qaadan doono horumarinta adeega caafimaadka gaar ahaan xaaladaha deg degaabanaamijkancusubmaantaanuhfurene iheatmrmnrjwxaadmooacsbitaaladuadcawinay

xaalada qaarka ka shaqeeya ay hoos <muchas> tagtaa wadamada qaarna wasaaradda caafimaadk emergency systemku hoos tagayo iyadaa maamusho coll center buu leeye wadamada qaarna cisbitaalka degmadaasi ay leedahay ayaa xukuma anagu ka hargeysa grb hosbitaal ahaan mashruucii horee dhammaadee maternalkuna wax fiican ayuu ka bedelay cisbitaalka hadday qalab noqoto hadday tobabaro noqoto iyo hadday noqoto s aqoon iswaydaarsi loo sameeyey maternalk fikrad ahaantayda in xarumaha caafimaadka ee kala duwan ee inoo leh ambalasyadana laga dhigo goobo emergencyga hoos yimaada meel weyn oo col center wasaaradda dhexdeedana la sameeyo cisbitaaladeeni waaweynaa ugu horeeya hargeysa groupe hospitalna uu noqdo meesha ugu badanee la tacaali doono dadkii nmarkaa emergency-ga loo keeno merenysytemkeenu xoojinaa wuxuu ka qeyb qaadanayaa inaynu culays farabadan isbitaalkii ama cisbitaaladaba aynu ka dejino waxaa jira dad badan oo aan emergency ahayn oo laga yaabo isla halkii lagu tegay in lagu daweeyo oo wixii ay u baahnaayeen logu qabto waxyaalahaasoo dhan waxay noo fududeyn doonaa inay sistemka caafimaadka runtii ay noo wanaajiyaan reerka dalka taiwan master allan luw oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyaan dowladda somalilan gaar ahaana wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu dambeyna agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka docor maxamed cabdi xergeeyi oo si rasmiya u saxeixay mashruucan ayaa dhankiisa ka waramay ka wasaarad ahaan iyo waxa uu mashruucani ka bedeli doono habsami u socodka howlaha caafimaadka gaar ahaana xaaladaha deg dega ee dowladda taiwan ee gacanta iyo hawsha weyne ay nagala shaqaysaayan dhinaca caafimaadka dhinaca kale mashruucan emergensiga waxaad la wada socotaan in somaliland muddooyinkii u dambeeyey ay jiraan xaalado degdega xaaladaha degdegaa oo ah xaalada uu bini aadanku abuuro iyo kuwo ku yimaado qaab masiiboo aan bini aadanku abuurin labadaba xaaladaha uu dadku abuuro waxaa ka mid ah road traffic accidentka ama dhaawacyada iyo dhimashada degdega ee faraha badaneed ogtiin inay aada u badan tahay ee ka timaada shilalka baabuurta masiibooyin kale oo sida duufaanada iyo wixii la mid a ayaa somalilaad ku soo noq noqda gubashada ay gubtaan suuqyada amba magaalooyinku iyo iyaduna mushkilad weynaa waxaa intaa ag socdaa xanuun dilaacyo fara badan oo iyaguna emergensega ka mid a oo iyagana muddooyinkii u dambeeyay dunidao dhan ba aynu ku arkaynayo geeska afrika gaar ahaan sida koofidkii dank fifarka misaliska iyo xanuunno badan oo kaleo aqutwotri dhaariyaha ama shubanbiyoodku uu kamid yahay oo waqhtiyo go-aan soo noqnoqda mashruucan emergencegii markaa isaguna wuxuu taabanayaa halkaa markaynu dhisaan garaynayno mashaariicda waxa aada moodaa runtii inay